munaasabadani lagu xusayay 42 guurada ka soo wareegtay 20ka gimbood oo markii xukunka laga tuuray dhargigii kaliyii taliska ahaa ee Ethiopia haystay ay soo qaban qaabisay safaaradda Ethiopia ay ku leedahay Soomaaliland oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha golaha wakiilada wasiirro safiirka Soomaaliland u fadhiya Ethiopia xildhibaano Saladin Culima Udin aqoonyahan iyo jaaliyadaha Ethiopia ee Soomaaliland waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay safiirka Ethiopia u fadhiya Soomaaliland General Barihe Tasfaye oo ka sheekeyay maalintan iyo sidii ay ku timid isagoo oo sheegay in maalintani 20ka gimbood ay tahay maalin ku suntan maalintii uu ururka EBDRF halgankii uu hormoodka ka ahaa isla markaana xambaarsanaa taageerada ballaaran ee shacabweynaha Ethiopia uu kaga takhalusay amaba uu xididada ugu siibay xukuumadii dhargiga ahayd ee caadaysatay xasuuqa cadaadiska iyo ciribtirka shacabka Ethiopia muddadii ay xilka kaliyii talisnimada ah ku xukumeysay dalka waxaanu inta ku daray General Barihe Tasfaye in Ethiopia ay horumar ballaaran ka sameysay muddadaasi kadib iyo iyadoo qaadatay nidaamka federaalka ah isla mar ahaantaasina sameysmeen ilaa iyo 60 xisbi siyaasadeed oo ka diiwaan gashan komishanka doorashooyinka Ethiopia waxaanu inta ku daray in dawladda Ethiopia ay ku talaabsatay horumar ballaaran oo ah dhinacyada waxbarashada caafimaadka kobaca dhaqaalaha beeraha iyo maalgashiga dibadeed በተወከለበት የሶማሊላንድ መንግስትና ህዝብ ጋር ያለው የፖለቲካ የጸጥታ የኢኮኖሚና የህዝብ ለህዝብ ግንኙነትም በጥሩ ሁኔታ እየተሻሻለ ይገኛል waxaanu gabagabadii safiirka Ethiopia u fadhiyay Soomaaliland General Barihe Tasfaye sheegay in Ethiopia ay ku guuleysatay dhinaca xiriirka caalamiga ah diblomaasiyadda iyo siyaasad wanaaga ay kula dhaqanto wadamada dibadda isagoo oo markhaati u soo qaatay qunsuliyadda ay Ethiopia ku leedahay Soomaaliland geesta kale gudoomiyasha jaaliyadaha Ethiopia ee ku dhaqan Soomaaliland Saladin iyo Culima Udin ayaa ka hadlay munaasabadda 42 guurada ka soo wareegtay 20ka gimbood waxaanay dhamaantoodba ku amaaneen Soomaaliland sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee ay ula shaqeyso shacabka iyo dawladda Ethiopia iyagoo intaasii ku daray in ay Soomaaliland u arkaan inuu yahay waddankoodii labaad gabagabadii madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa hambalyo u diray shacabka Ethiopia munaasabadda 20ka gimbood 42 guurada ka soo wareegtay markii xukunka laga tuuray dhargigii kaliyii taliska ahaa ee Ethiopia xukumeeyay isagoo oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri madaxweyne ku xigeenku dawladda ay saxiibtay Ethiopia sanad guuradii 42aad ee ka soo wareegtay maalintii dalbiday kalintani kamid ha tiri kaliya soo maray Afrika oo dhama ee maanta xusiya aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan soo qayb galno waxaan hambalyo u direynaa dhammaan shacabka reer Itoobiya meel joogaba guusha iyo isbedelkii ay kala keenay sanadkii 1999kii bisha maanta aan joognay May iyadoo qabo isbedeladii geeska Afrika ee bishaas ka dhacayday isbedel aad u qiimo badan ahaayeen hadday Itoobiya ahayd iyo hadday Soomaaliya ahayd iyo hadday Afrika ahaydba taasina waa tan keentay maanta in ummaddii Afrikada geeska Afrika ay dad walaalo ah noqdaan halkii awalka ahayd dad kala duwan oo aan dab kala qaadan ay maanta noqdaan dad walaalo ah waa isdhexgala oo dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasad oo la isku midaysanayo waxa nagu furay isbeddelka aan ka dhacay dalka Ethiopia ee waxa jira dagaal weyn oo dalka Soomaa af Soomaali ku hadlaa Ethiopia kamida ay degay iyo raad kale ka dhacay sharaab lagaa iyo loo bixiyay waa la socotay waqtiyada hore ee tartanka ka jirtay ama kale tartan isbeddel ka jirtay waxa ay wadan ayaa badan oo xirooyin ciidan ma ahaana wax adeeg bulshada ka jiray maantana waxaan la socdaa dhammaanteen in maanta ummad dhaqan oo adeegyada bulshada soo gaarsiiyay hadday waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay hadday biyo tahay taasaa nagu filay isbeddelka weyn ee ka dhacay dalka Ethiopia Soomaalida waxaan ku faraxsanahay runtii isbeddelkaasi wuuna saameeyay waxaan aaminsanahay waa tamaanta noo keentay inaan maanta kala faa'iidaysano laba dalo waa alaa maanta oo dara isku mid ah leh oo cadowga meel u soo wada jeeda
oo marsa ay noqonay oo meel aad u faraxsan runtii oo isbedeladaas dhacay oo maxamed ciisaadan iyo cawil abdi